gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleeban Maxamuud Aadanna waxa uu ka hadlay khilaafka ka dhex taagan culimada Somaliland. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleeban Maxamuud Aadan ayaa markii uu horeeyay ka hadlay khilaaf soo kala dhex galay culimada diinka magaalada Hargeysa oo ku aadan cid hoggaamin doonta gudida wanaag farista iyo xumaanka reebista. Gudoomiye Saleeban ayaa sheegay in aan waqtigan la dhex gali kirin culimada diinka oo hore isugu khilaafsana arintaasi waxaanu yiri culimadu waa inay xal u helaan khilaafkaasi. iyagii baa ka doobi culimmadii iyagii bay soo doobi horta iyagu meel waxay soo dhigeen saynu goleen intaynan goleen qaaray taasaynu korin halkal iyo weeligeeda rintaa culimmadu waa taagneyd cigaal baa ka carara oo taahriyaaa ka carara oo siraaya ka aamusay labta iyagu ha soo dhamaysteen aanu dayn halleg daliil. Xamse Xirsaxay, telefishinka caalamiga Kalsan, Hargeysa.